waxaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimada dalka ah ama Muqdishaawiinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa ballankeenu yahay wadatashi iyo waxqabad insha allahu tacaala sanadka 2018. waxaan hadda taaganahay siinka dheer oo ah aan barta lagu kontroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama haliyeyadeenna ama dadkeena naftooda ina horena caawa kula qaybsanno meeshaan. waqtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. duruufta meesha aan ku arkay waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. taa runtii waxay na tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta sideenna ugu horeeya annagana ugu hurno, habeen iyo maalinna ag joogno. waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay-adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayna sanadka cusub. sanadkii hore ee 2017 wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. waan xasuusanaa waxyaabihii wanaagsana ee noo suurtagalay. wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tallaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay, waxaana ku qaadnay taageeradiina, dhabar adeegiina, kaalmadiina iyo taladiina wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiina wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen. Muqdishaawi kasta ee dal ku sugan ama dibadda ku maqan waxaan leeyahay sanad wanaagsan mar kale. duruuftii adkeed ee aan soo marnay sanadkii 2017 oo duruufo adag, mid shaqsi, mid guud, laakiin ugu darnay duruuftii ugu adkayd masiibadii nagu dhacday 14 October oo weli qalbigeena aanan ka go-in, ayaan leeyahay ilaahay idinkiisu xarajina 2018 inaan kasoo kasano wixii dhib nagu dhacay ay noqoto sanad barwaaqa oo nabadeed. waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa wixii waajib ahaa ee ina saarnaa oo aan qaban karnay waa isku daynay, wixii aan qaban weynay oo itaalkeenna inoo suurtagelin waayay ama awooddeenna inoo suurtagelin weysan ilaahayna waafajiyay sanadka 2018. hooyo, aabe, walaal, waalid, qof walba oo Muqdishaawi ah, duruufihii aan soo aragnay 2017 waxaan rajaynaa inaysan nagu soo laaban 2018. taa waxay ku dhici kartaa oo keliya markaan wadajir u shaqeyno. gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. waa gaari karnaa meesha aan u socono, waana gaari karnaa meesha aan kulligeena hiigsaneyno oo ah Muqdisho oo nabad ah, Muqdisho oo barwaaqo ah, Muqdisho oo wada walaal ah, iyo sidoo kale Muqdisho oo magaalooyinka lamidka ah lamid noqoto ama ka hormartay insha allahu tacaala. waxaan caawa rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan u wada sheego. waxaa laga yaaba qof walba inuu isweydiiyey maalin walba maadaama sanad cusub la galay, yaa Muqdishaawi ah? Muqdishaawi waxaa ah qof walba Muqdisho ku nool, dalka dabadiisa ku noqon, ku dhaqan, ku dhashay, dhibka u diidan, dulmiga u diidan, canshuurta bixiya, cadaalad ku shaqeeya, nabadiidka la dagaala, u horseeda magaalada Muqdisho horumar iyo wadatashi, qofkaas ayaa Muqdishaawi ah. waxaa sidoo kale la isweydiiyaa duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir goormuu fuli doonaa calaamada gacanta ugu xiran. waxaan hiigsanayaa, hamigaygu yahay noona qorshaysan taalo lagu xusuusan doono inaan u dhisno dadkii dhib kasoo gaaray 14 October. maalinta taaladaas ay dhisanto aan insha allahu tacaala munaasabad ku sheegi doonaa. aad baa u mahadsantihiin. sanad wanaagsan, sanad wacas, sanad wacan, sanad nabadeed oo barwaaqo ah. waxaa inoo ballan ah wadatashi iyo waxqabad. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.